قررت هوتيل عن تجنا أود أن الله شكتي بوليس بعنا لدول دقي ديمقراطية ما شرتو كلا دمبين ما شرتو شعب كصوماليات إيد إبان حكومة دا لما تنشر بعنا دهورت مدحويني ما أنت رئيس الوزارة وحالي النهاي قدومي ها قبل كبنادر واحد قبل كبنادر نوقم تليسا شعب كدبعتي سنبانا وقناع ستده قاد كوي بس مقديشو عبشكا شخصيات هور تاقن قناع سيقودا كواسي او اسكهور كينا يدولة دا ايو قاد ليدا او اسو بحي سوقي مد وحا اي كعبان ايان علاي سو وجه اي قناع سيقودا يقو تلمامي ان ايو اووز شيغان ايان شخصيات كميدا قدقا قادكا قناع ستدان ايان شيغيا ان عدي ايجا كميدا اي هذا شاه لغا قوصان ايو قاد كي اي كرادين جرتي قود كريركا اسلامار كانا اي لكل ميان عبورين قناعسي دبكا ايو تبشادا اي قبان ايه تلمامين ان دور جير لغور استاقي يدا اول اديكسان ايو شاعتيك دولد دا وحاي كدل بدين مدحدا دالكا ان اي سوفر قليان علاسكا اي كوهيان شخصيات دوني يا ان قناعسي ودا وسن حر نقون قاد ليدا ايو دولدنا اسكهوري مادان بشير حسين قدوميها قاد ليدا قبل كابنادر ايا اوغو هورين شرحيا عدا كوهيسا دبكا اي تبانيان النغو dadka magaalada muqdisho iyo daafaheeda ku ganacsada oo jawaanleeda oo magaalada muqdisho jooga cabashadaas waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kala u gudbinaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxaan u gudbinaynaa gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madobe waxaan kala u gudbinaynaa baarlamaanka waxaan kala u gudbinaynaa odayaasha dhaqanka ee matala dadka muqdisho Soomaalidu waxay tiraa waa la kala degdegay dad baa u badan dadka matala oo odayaasha dhaqanka ah oo hadii ilaahay keenay dadka muqdisho u ganacsada matala ama kasoo jeedan cabashadaas waan u gudbinaynaa waxaan kala u gudbinaynaa dadka matala oo siyaasadda ku matala markii gobolka Baraandir laga reebo waxa kamida Cali Guud Laawe waxa kamida Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor dadkaasi waa dadka ay u dhashaan dadkaani cabanahaya ayaga matala siyaasad ahaan iyo gobolka xildhibaanada waxa laga soo doortaa labada gobol Hirshabeelle iyo Galmudug dadka degan xamar oo lagu dhibaateynayo oo nimanka gudiga sheegta ay dhibaato ku hayaan oo beenta ay u sheegaan yiraahdaan gudibaana ayagu aan gudi ahayn oo xoolaha xaraanta qaata oo lacagta lagu siiyo in dadka Muqdisho maartii lagu xaqo lagu dhibaateeyo lacagta ku qaata dadkaas waxa matala Cali Guud Laawe iyo Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor iyo intii hore aan u soo sheegay oo masuuliyiinta dawladdu ay ku jiraan oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka intaas aan u cabanaynaa inay arintan soo farageliyaan banaanbaxaanina joogsan mahayo ilaa laga helo xal xaqsoor ummada dhibaatada haysata nala arka oo xal la isugu yimaado sidii ganacsigaas uu ku shaqeyn lahaa ilaa la helo banaanbaxaas inuu joogsado ma rabno waxaan kaloo halkan baaq gooniyo uga dirayaa liibaan Axmed Xasan waa nin wanaagsan qeyr Allah siiyo ku banaanbixi mayno waa nin mas'uul oo wax nadaamiyay nidaamkiina niman baa ku cayaaray dadkana isugu sheegay gudi xaqsoor inay yihiin liiban asma aragno waxaan noo dhaxay nimankaas nimankaasina been bay u sheegan waxa ay u sheegan waxba kama jiraan dadka matala dadka muqdisho anaga weeye ayaguna waxay ku qaataan isbaara u taala isbaara afar jidlaha joogan isbaarada afar jidlaha waxaan rabnaa dadka muqdisho in laga wareejiyo nimanka gudiga sheegta oo maarta hadii ilaahay inkeel aan xaqsoor ka ahayn oo Nairobi laga soo faro dadka muqdisho in la dhibaateeyo guriyaha laga dhisto mandheera iyo meesha hadda inta aan soo sheegay dabaqada laga jeexanayo dadkii muqdishana ilmahooda in la gado maanta ay taagan tahay dadka matala oo hadii ilaahay liibaan Axmed Xasan uu maartay u horeeyo oo inta aan soo sheega ay ku jiraan waxaan rabnaa arintaa inay soo farageliyaan qaar ka mid ah ganacsatada qaadka oo haween u badnaa ayaa dalbaday in dawladda ay wax ka qabato cidda dulminaysa ganacsigooda isla markaana caburinaysa Zakaria Ahmed Muse TV ga Shabeelle Muqdisho annagu horta galabta nahay gabdhaha dadka cabashada oo qaadolaha ah waxaan ka cabanaynaa dadkeena la waay waxaan ka cabanayno waa dadkeeni dhibaato meesha taalana laga cabanaya dadkii ayagoo walaale ah oo isla wada shaqeysta hadii dadka la kala dumo waa dhibaato maanta halkaas 12 qof dad ah ka yareenaa waxaan leeyahay xoolahi waa laga goostay intaas ay gadaayeen oo ay ku dhex jireen oo dadkooda ay yihiin ayaa laga goostay intii kalena waa ku soo qaadanay marka walaalayaal anagu waxaan leenahay dad ganacsataahanahay adinkuna ganacsigii baad haysin biyo qaba iyo budo qaba intaba waa isku baahan yihiin budo qaba iyo biyo qaba intaba waa la isku baahan yahay in la wada shaqeysto ayaa dan ku jirtaa in la wada shaqeysto ayaa horta danta ku jirtaa
waxaan qabnaa dib dheeriya ee dimuqraadiya la sheegay ma arkayno waxaan tagnay number 4 waxaan naga cirshay booliska waxaan tagnay daljirka dahsoon waxaan naga soo ceyriyay booliska inta lacag baan loo adeegsanahay galabta ugu dambeysay xal saxaafad group baan leenahay aan isku xog wareysano oo dibka jira aan uga hadalno dad masaakiin ah nahay dad dhibaateysan ah nahay groupkii ah xal waxa ka hadlay 10 qofood looma wada dhameynba 10 kiisa ka airportkana waa laga soo saaray jaadadkina waa laga jirtay galabta hotel aan tagnay awooda nala sheegtay booliis baa nala dul dhigay dimuqraadiya ma jirto ee kala dambeyn ma jirto shacabka Soomaaliyeed ee dhiban xukuumadda 20 jaar baan nidi horta madaxweyne maanta raisul wasaare waxa leenahay gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaad gobolka Banaadir noogu metelaysa shacabka dhibaateysan baana inaan irdahaaga 10 jaar baan nimid waa nala ka ogaraan waaye mar baan daljirka tagnay waa nala ka keenay jawaab waa nasiin weyday hoosna maad fiirin maanta dhibaatada aan qabno heer waxa la gaaray hoteeladii nala ka ceyriyay booliisna la daba dhigay meesha aan jaadka ku gabanno laba qofood anaga naga mid ah shaxna kuma karsan karno daangana kuma duban karno ciidan baan nala dul dhigay mudana madaxweyne anaga waxaan nahay dhibaato dad aad ma wax xirtay oo xabsi aad noo gelisay ilaa hadda xabsi ugu jirnaa oo madaxna oo kaadshaayo waa hadli weyne waa maxay tahay isha waa damqa weyne waxaan sinna ah naga noqdo waa dhihi weyne mudana madaxweyne saas balantu ma ahayn islaanimaduna kamid ma ahayn in anaga dad nolol joojoobo say rabaan inaga yeelaan oo haddartan wax walba ay qabtaan wax walba ay qabtaan ee dhan saa hadli kartaan ma hadli kartaan laba qofood hadli karto ama isu iman karta ama danahooda ka hadli kartaa hay ma jirto in nala yiraahdo heerkaas aad dartaan gaarnay aan marayna waxaan cawasho ka nahay walaalaheen waxa waayo ganacsi aan ku wada jirnaa ganacsigi ha ahaato ganacsiga dad loo xiray ha loo xiro waxa waayo inay na dhahaan noo shaqeeyo biilkii naqaata waa way bashqada idin soo tuuri jirnay idinku xudgudba mayna intaas waaye intaas ku ekaada waa way meelaan walaaleen u raacna ma leh halkii maalin oo $2 laga helo ayagaa iska leh maalintii $2 laga waayo khasaaradii annagaa iska leh waxaan nahay dad qaad walaa oo qaadka ka wada ganacsado ganacsigii aan ka wada ganacsanaynay ayaa maaragtay dhibaato badan ka imaatay dhibkana wuxuu ka imaaday nimanka guddiga isku sheegayo nimankaasi oo qofkii hadlaa ama juu yiraahdaaba soo ataagayo halkan waxaan codsi uga direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka wasiirada dhammaan annagu waxaan nahay dad qaad ka shaqaysto horta mala aragno oo horta wixii xoolaala ma aragno ruwaayaa nala kaga dhigay iyo dad ma aragtay aan dadka xoolaha dhaca oo aan soo celin marka annagu waxaan diyaar u nahay dad boobi mayno dad marka cayn mayno waxaan rabnaa marka in la ogaado dowladda maqaam kasto ay tahay madaxweyne ra-iisul wasaaraha baarlamaanka anke guddoomiyaha gobolka waxaan rabnaa in dhibaatadana haysata jaad baan gabnaa intaasaan gadaynay markaan midda ugu caawaqood baan gacanta ku haynaa waxa weeye nalama oga nimanka annaga iyo noo dhexeeya dadka maarata aan jaadka u gabno oo xagga ka soo dirsada waxay annaga dhexnamaya annaga dadkan dagaal noo dhexyaal niman baa inta dhex noo fariista waxay yidhaahdeen annaga waxaana dad xaqsoora xaqsoorno uma aragno maalintii dhibka ku haystay oo waxa weeye aad dulmanado lagu dulminahay waa ku hiilinay waa ku faraxnay doorashadaadii in lagu doorto waxaan ugu faraxnayn annagoo xoolo kaama aan la rabin waxay ahayd waxyaalo badan baan kaa fiirinaynay waxay ahayd waxaan kugu faraxnay waxa islaan oday aan qurbajoog ahayn waxa weeye waddanka sida looga nool og weeye waxaan islahayn waa nin barofeysara oo qoyahan oo bahda waxbarashada ka yimid waxaan islahayn waa nin culimo ah oo diinta islaamka wax ka yaqaana marka saasaan kuguna heelinaynay doorashadaadana ugu faraxnay waxaan aad uga xumahay in saaka hoostaadana ku dilahayo oonana ku dhibaataynahayo oonana ku baalkii dhibaatanana kugu geystay aan kala sooc lahayn oo hoostaada dhibkaas noogu dhacayo annagu waa ognahay kuma lihin laakiin waxaan kaa codsanaynaa sidii shala aan kuugu helinay markii dhibku ku haystay oo aad lahayd yaa reer muqdishahay sidii aan shala kuugu helinaa rabnaa inaad nagu helisin zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho
internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah